بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتوا ناكسن داو ضيال كسور دو هذا برنامج كيني دب كادل جمعة وناكسن ايان ذي الله نهي ملك استوى تشوكتان تاريخ ذو وشنطة بشا نوفمبر يسنة دلبكون يكوب يلا باتنكا برنامج كيني دب كادل الله وحي انو قيبتن كو يجي دونا ما انكاقا هاللي دونا افايان كوحدة تي بي الف جتاتشو خدا ايا هاللي وحا ونا كهاللي arrimaha saabsan caasimadda Ethiopia oo sheegay in ay suuragal tahay inay gudaha u galaan isla markaana ay ka dhex dagaalamaan. Sidoo kale waxay noo eegi doonaa sagaal urur oo ay TPLF to kamid tahay oo iyagu markaasi sheegay in ay isbahaysi cusub ku dhawaaqayaan si xididada loogu siibo xukunka Abi Ahmed. Sidoo kale waxay noo eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyay xogahooda dawladda iyo dabcan siyaasiyiinta taageera waxay sheegeen in ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Ethiopia iyo kuwa geesiyaasha ee deegaanka Axmaradu ay qabsadeen magaalooyinka Dasa iyo Kombolcha ay dib ugu la wareegeen xogaga TPLF iyo TPLF lafteedu geesta kale waxay sheegaysaa xogtaas ka duwan oo iyaduna ay ku sheegaysaa inay magaalooyin kale kula wareegtay ama ay la wareegtay gacan ku hayntooda. Arrimahaasi ayaynu ku jumcaysan doonaa oo barnaamijkeenana aan ku soo qaadan doonaa. Waxay la jooga saaxiibka guuladiyara. Guuladiyara soo dhow. Niyaa aad baad mahadsan tahay. Horta guuladiyarahan waa aan u malaynayo sanada ka hor ahayd. Haddii yara la idhaho waan xanaaqi jiray. Haye. Oo dad baan ku qaadi lahaa haddii waaga ay ahaan lahayd. Hadda laakiin waa ogolaan. Haddase yaraanta inaan iska rabaa oo aan u malayo. Waaye. Guulada rifle. Waaye. Soo dhow. Aan ku horeyno. Dhinaca afayeenka TPLF gitaajurada ninka la yiraahdo xog buu uu hadlay dabcan wuxuu ka hadlay arrimo ku saabsan caasimadda Ethiopia muxuu sheegay? Aad baa mahadsan tahay wariye Nuur daawadayaasheena waa salaamaya. Intaasi kadib qoyiga Ethiopia waa tii karkaraysa dagaalo culusna ay ka socdeen. Waxaa jiray dhanka kale waanwaan iyo dadaalo ay beesha caalamka oo Maraykanku uu garwadeen ka yahay ay ku doonayeen balaarintan in xal loogu raadiyo. Dadaaladaas meeshay ku dambeeyeen warbaahinteeni shalabeenu la wadaagnay oo si hordhaca waxaa loo baahiyey in wadahadaladaasi iyo dadaalkaasi lagu doonayo in xabadda lagu joojiyo oo wadahadallo labada dhinac isku haya Ethiopia loogu furo way fashilmeen. Ergiga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Ethiopia garwadeenka ahaa dhanka TPLF bayna ka fashilmeen in ay wadahadaladaasi ay midho dhalaan. Geetaacho hore dhab u hadlay marka maanta wuxuu sheegay in Addis sababa ay gelayaan ciidamadooduna hadda diyaarsan yihiin. Sababta ay u gelayaanna aysan ahayn inay xukunka dalka Ethiopia la wareegaan oo ay xukuumadda meesha dhaafiyaan, laakiin ay tahay in Abiy Ahmed khatartiisa ka imanaysa ee dadka Tigreega ku wajahan si ay u soo afjaraan ayaa Addis sababa soo taabanayaan. Waxa uu yidhi waan gelaynaa Addis Ababa haddii khatarta Tigreega ku socota iyo xasuuq iyo dhibaatada lagu hayo ay ku joogsanayso. Waxa kale oo uu yidhi dan gaara kama lihna annaga inaan galno caasimadda si aan xukunka ula wareegno. Damacaasuna hadda naguma jiro inaan xukunka la wareegno. Laakiin waxaan ka salgaaraynaa inaan soo hubinno inaan dhammaynay khatarihii dadka Tigreega ah ee ku hareeraysnaa sanadkii lasoo dhaafayna joogtada uu ahaa. Marka BBC-da ayaa soo xiganaysay warkani oo soo tabisay oo dabcan uu wareysi siiyey, waana hadalkii ugu dambeeyey oo afayeenka kooxda TPLF-ta ka soo baxaya oo ku saabsan xaaladan murugsan ee waqooyiga Ethiopia. Dhanka kale, waxaa sidoodii wali u socda dagaaladii oo kooxda TPLF-na ay guulo sheeganayso, dowladda dhexana ay guulo sheeganayso. Kooxda TPLF haddii aan ku horeyno waxay sheegtay inay qabsatay deegaan lagu magacaabo Shawarabit, ayna isku dayeyso inay badiso furiimaha ay ka soo galeysa caasimada, maadaama markii hore dhankan deegaanka oromada unay sii dhexmaraysay. Dabcan oromada unbaa ku hareereysaba caasimada, laakiin haddana jihooyin kale ayaa la sheegay inay u ruqaansadeen ciidanka TPLF-tu si ay uga soo galaan caasimada dalka Ethiopia looga arrimiyo Addis Ababa. Marka waxaad moodaa xaaladu inay sii qallafsanaanayso. Marka aad fiiriso in ay burbureen dhammaan wadahadalladii iyo waanwaantii la isku dayeyey in xal loogu gaadho, ergeygii gaarka ahaa ee Maraykanka ee yimid Addis Ababana oo wax natiijo hadda oo la taaban karo uusan ka gaadhin, midowga Yurub, midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamka inteeda badanba iyaguna warar istaba joogabay soo dirayeen oo ay lahaayeen dhinacyada ku dagaalamaya Ethiopia waa inay qoriga dhigaan,
wada hadal miiska la isugu imaado waxaan mooda awl hore waxa dhagaha ka fureysanayay dawladda dhexe ee ra'iisul wasaaraha abi ahmed oo garwadeenka ka yahay laakiin hadda waxa dhagaha fureysanayay aan dhig jala qusineynin wax kasto la yiraahdana aan yeelaynin u muuqato arad kilo iyo caasimada dalka Itoobiya looga arriminayay ee Addis Ababa waa kooxda TPLF oo la calaayay iyadu shumacdayadi u muuqato adoon ma sadday waa yahay ururada waa u iman doona aan ku horeeyo xogaha dagaalka dawladda iyo rag maaragtay dawlad deegaanka ka tirsan oo mas'uuliyiina intaba waxay soo wariinayaan in ciidamada Ethiopia iyo kuwa xamaaradu ay dib u la wareegeen gacan ku haynta magaalooyinka Kombolcha iyo sidoo kale Dhesa oo dhawaan gacantooda ka baxday TPLF markaas ay haysatay maxaa ka ognahay xogahaas horta propaganda labada dhinac baa ay faafinayaan TPLF propaganda ay faafinaysaa oo ay warbaahinteedii iyo saaxiibadeeda ay marinaysaa oo caalamka loo gudbinaya dawladda dhaxan iyaduna sidoo kale titi la midab ciyaaraysaa iyaduna propagandadeeda dhankeeda ay ka wadataa wax warbaahin caalamiya oo hadda aynu kasoo xigan karo aan dhihi karo Dhesa iyo Kombolcha dib baa lagula wareegay TPLF oo dayacaad ma jirto laakiin waxa aynu ka maqalay habeenkii xalay ahaaba midda kale soo baxdayba weliba gelinkii hore xalay in dawladda iyo ciidamada dawladdu ay dagaal rabaan cidisa qaadeen weliba waxay hadalka u dhigayaan geesiyada amxaarada ciidanka dawladda federaalka ee dalka Ethiopia iyo geesiyada amxaarada waxay dagaal rogaan cidisa ku qaadeen Kombolcha iyo Dhesa ee mas-uuliyiin Soomaali oo dawladeedka Soomaalida ka tirsan ay ku soo qorayeen barahooda bulshada marka sheegashadaasi ah in ay dawladdu dib uga qabsatay Kombolcha iyo Dhesa warkaasi beesha caalamka iyo sida warbaahinta caalamka ay raahdo iyo meelaha aan wax ka soo xigano kumaynaan arag laakiin propagandada ay dawladdu faafinayso un weeyaan dhankan TPLF iyadana aan iraahdo way tabisaa propaganda noocaas ah oo inta badan ayna soo qaadanin waxay sheegaan in Addis Ababa dad rayidaha Tigreega lagu dhexlaayay oo laamiyada ay daasan yihiin iyo shalay qorayeen warbaahinta Tigreega ee aadka u bunbuninaysa kooxda TPLF laakiin warkaas war xaqiiqo ah oo dee aynu hadda aan dhihi karo warbaahin hebel baynu kasoo xiganaynaa ama saasi u jirtaa ma ah marka labada dhinac kolba waxa ay isleeyihiin horumar ba idin tahay yey dhinaca ka faafinaya way faafinaya way TPLF marka ma iyadu maxay sheegtay maanta magaalooyin qabsadeen ha waxay qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Shabarabet oo 200 sayagu sheegayaan oo 220 km u jira magaalada Addis Ababa waana jihada cusub tii hore ee dhankan Kemesa iyada way ka sii socdaan laakiin dhan kale oo ay leeyihiin hadda iyadana waan ka soo gelinaynaa ee deegaankan Shabarabet ay ku taala marka afayanka TPLF waa kan la waangelayna dadaaladii la rabay in lagaga joojiyo oo Mareykanku waakii aynu ogeyn inuu ugu baaqay in ay TPLF aysan gudaha magaalada u gelin si looga baaqsado in ay burburto caasimada Afrika maadaama midowga Afrika ay saldhig u tahay caasimada Ethiopia Addis Ababa marka taas oo laga baaqsan rabay oo la isku dayay dadaal kasta in loo galay in la joojiyo in TPLF ay soo gelin waxaan moodaynaa wax badan ka soo naasacadeen kooxda TPLF ay rabto in ay gudaha magaalada ay gasho afayankeedina oo sidoo kale oo warbaahinta si toos ah uga cadeeyay in hadda wixii ka dambeeyay waxay sugayaanaysan jirin laakiin Addis Ababa la isku wareysan doon aad iyo aad badmaasan tahay gabagabadii waxaa jira 9 urur oo TPLF ay ka mid tahay ama si kale hadaan u ilaado 8 urur oo sheegay inay isbahaysi la sameynayaan TPLF maxay yihiin ururadan xaggeysa isbahaysi ay kaga dhawaaqayaan ururadan horta qaar dagaalamaya oo hubka wata iyo qaar magac ahaan u jira iyo kuwa hadda inagu cusub oo meel ay ka jiraan aynaan horey u maqan intaba way ku jiraan waa 9 urur oo ay TPLF 9 ku tahay waxaa ka mid ah aan ku horeeya urur la yiraahdo iska caabinta Soomaalida yah iska caabinta Soomaalida ma Soomaalida iska caabinayaan maya ururka dhaqdhaqaaqa iska caabinta Soomaalida la dhahaa yaa la iska caabinayaan dadka ma aqaan waxay iska caabinayaan shoo Ethiopia iska caabinayaan marka mise amxaar iska caabinayaan iyaga Tigreeg baa dhalay ma garanayo laakiin ururkan iska caabinta Soomaalida hadda aniga igu horeysa kulli yaa madaxa lama yaqaan arno mooj way way iska caabinta Soomaalida yaa kamida ururka TPLF isfahaysiga la gar waxa kale oo kamida dhaqdhaqaaqa lagu magacaabo Kimat Party waxa kamida dhaqdhaqaaqa jabhada Gambeela waxa kamida dhaqdhaqaaqa xoreynta shacabka Binshaangul waxa kamida urur ay canfartu leeyihiin oo u dagaalamay iyaga waxa kamida dhaqdhaqaaqa AGO waxa kamida TPLF oo Ababa
أرمنا أرمنا الليبريشن فرونت وأكو جرت أيضا ها قايبتي هوبك قادتي تقال لميس والله ذي بأكو جرت ها أدي أدم ما صدق حقيقة كذا واقع مركز بايسك من عيسى يبي جيت كذا طبعا أنت دمبابا كوهتي بيعرفتو دولة الحيتو بمركز لا تقال لميسنا وحرب تينا أمه جيسا كوهر جيجي حسام oo البلار سربتا oo xukunkii iyo sidii ay Itoobiya 30 sano ku soo waday inay mar kale ku laabato rabta shacabka Itoobiyana loogu wada baaqay in si mideysan ay uga hortagaan ya dawladda dhexe isticmaalaysay taatika taabdelkeedi TPLF iyadana waxay isticmaalaysaa laba qofna alaha ka dhiga qoomiyadda wax ka hesho ina iyaduna u yaarato oo wixii ay qoomiyadeeyso maadaama aad sababana lagu soo dhawaaday ola oo ay hadda gacan saar fiican leeyihiin oo si fiican wada dhaqaaqeen ay wada hawl galeen lagana yaabo inay isu diyaarinayaan bal sidii xukunka hadda ay mar kale ula wareegi lahaayeen iyo qoomiyadii Itoobiya oo ay ka dhex muuqanayaan kooxda TPLF xidada cusub ee ay wada waxa weeye in qoomiyadii Itoobiya waxaan ay ka helaan marka hadda waxa laakiin waxa wacyi la iska qorqoray oo badan yahay somaha waxa urur jiraanayn tan Soomaalida marka laga yimaado inta kale waa urur jira hadda sidaamada kale jabhadadu way jirtaa oramadu magaalooyin iyo deegaanayba qabsatay gambeelaha iyadana dagaalaba ka socday oo jabhad dagaalanta jirta aanfarta inkastoo mararka qaar kood xitaa ciidanka deegaanka inta ku milmaan ay Soomaalida weerar ku soo qaadaan iyagoo u midaysan hadana jabhad ka jirta oo ka dagaalanta nidaamka Abiy Ahmed ka soo horjeeda jirta marka ururadan kan Soomaalida marka laga yimaado oo deegaanka Soomaalida maanta aan ognahay wax urur ah oo magacan hadda ay iska caabinta Soomaalida yiraahdeen wata oo ka hawlgala aynaan ogeyn intan xogaalka ka nahay hadana inta kale waxaad moodaa jabhado ay durufaha qaar iyo waa laga yaabaa inay kala fog yihiin deegaanada ku kala sugan yihiin oo qaar badan ka mid ah aysan gaari karin laakiin inta badan waxay u eegayeen baan iraahde ururro hawlgalo oo ka soo horjeeda siyaasadda Abiy Ahmed iyo dawladda dhexe kuna kacsan qaarkoodna ay hubaysan yihiin qaarkoodna ay yihiin ururro siyaasadeed aad iyo aad bulmaasan tahay guuleed Ibrahim Xuseen ayuu kaasi ahaa daawadayaal halkan ku soo gabagabeeyo tan iyo kulan dambe sidaas iyo fiican ilaah